Murugo, saddex nin ayaa xaawo soo furtay. Xaawo oo ah gabar naafa ah ayaa waxa soo furay saddex rag oo ay nolosha wadaageen kuwa oo ku dhibsaday inay tahay qof naafa ah oo aanan waxba qabsan karin. Xaawo oo ka hadashay dhibka heesta waliba iyadoo ilmeynaysa ayaa tiri, waxaa laygu nacaa qadarta Allah, nin walbo oo iguursado markuu iga xiisa ducaa waa uu isoo furaa. Waxaan ahay naafo aan socon karin, xitaa ma awoodo inaan suuqa ka soo adeegto. Naafonimada anigu uma dooran, anigu waan u dadaalaa ninkayga, laakiin ayaguna way iga tagaan. Markay wax yar ila joogaan, labada lugood ayaa ka go'anahay, madfacayaana igu soo dhacay oo lixdaydii lixad laba ka mid ah ijaaray. Hadda ma haysto wax caawinaad ah, hooyo ayaa ay caawin jirtay ayaduna waa ay iga dhimatay. Waxaan haystaa hal cunug, aabihii dhalayna caano xitaa uma keeno. Fadlan si naxariis leh ugu sheer garee si ay qofka u gaaro, kadib u caawiya gabadhan, aadna ajar aad ka heshidee. Kala xiriir Xaawo Muqdisho lambarkan.